Tenika, war waxba kaga maana furre ila ma thoda mar shaqo haysan iyo shaqadeedu naga soo dhaxgalay barti kara yuu dhimanayay ugu sidaan ikhli kaga qabala ku haystaa waru kaadi ma kanan ba tashush wataa ana wada de xagee ka wada war waad wataa bal waa kanan ninka ugu garacsadaa ugu maxaad wataa bal weydi wax isku hayn kan isaga weydi isaga waan weydiinaa ugu maxaad wataa isaga weydi way isaga iga fiican arad ma hayde aniga la igareeba inaan ba soo raacay kowdadii walaalana markii ka qortaan ahay nambarada ka yeelsatay anoo nambar ka yeelsanay buu ka soo galay waa inaftigeed miyaa tahay ku dhumay maftigeed baa tahay walaalkeed aabiheed waxba uu noqon way hadaa maxaa lahay ilaa maanta intaba socon dibu kulay bar shaqo xumaanta sanagu markii boor ka qoraynaa maxuu ka daba galay habla aan ku sheegay oo aan anu waxaan ku bilaa turxaan taa iska daba galay waxba yeel ma garatay haday aniga oo kaas sahra weydi oo qadan oo maxay tahay xamdi cid allaale cid aan wax yeelay ama inan tiri uu imaagay ma jiro halkaas inan ti xurtay iyo kayo lambarkay qor ay waar walaal sidaa dhaqtar baan ku socdaa ar walaal sidaa anuu bilaa turxaan baan ila awal suqaar iyo macaan ee dhaweeya mid aan yeelo male sibaxtaa briishka macaqaar baa ka daadajiyay haddana waxaan gaarsiiyay ma jiraan ninkani uu dhuman ayaaga qabo aarna maxaad allah abartu kay okay okay fair kaana ka qabanay yaane ha maala tan isku haysan waa wataydi hey what what war yar shanada ka dhameeyay message war walaal tu asbaani sidinnu yaa waan انك فلان كسكيك هذا دوبو هذا يا والله هو كويس والله هو كويس الله هو كويس هذا كويس ستيش كان ستيش كان يجيني صاله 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 ستيش كان ستيش كان يجيني صاله صاله وانا بنوري انا بنوري بنوري هاي انت دي كده تاكل وي هاي كو يا ارنج لا دغس يا ارنج ستيش كان يجيني شغلنا هنا هو شغل في عن ما هم قرنا walaal haade aniga walaal islaan xanuunsan saacada sakaraad oo dhaqtarka jiiftaan ka yimid walaahi yaa bilaahi cid kale ma shaqeysa walaal anuu kaliya u joogay anuu dhaqtar doon isla dhigan ma tagi karo inaad yar oo gacal yar ma tagay waxna ma noqonayo si kaysiida iyo ninkana war waa ku fasaxay anigu maxaa ku soo galiyay walaal dhageyso anigu walaalow isagu dhaqtar baa lagu hayaa oo lagu xanaaneeyo dad wala siinaya laba raqayaa baan kariyoon ugu shaqeeyaa kariyoon kina maanta waxa ku tiiriyay beheradii in calaac waale saad gartay maaha waxaan siri yar daba galo indhaha ka yar buuxsan garta taaska ful masri ka dhiga beteriga intee dad naash ku shaqo tagi laam garanta ayuu tashush ku furo dagaysta waxa lagu soo galay anigu arag war meedii sheega anigu war meedii sheega waxa idii sheegaya horta jacaylku iyo iska kiin darman ina ka saara haye laga bilaabay maxso meedan tii station digiyo ha laga bilaabay ma kamid una xaafada ka kaluumaysa horta isku shaqaatiin labadiinu way idan iskareynu uu shaqafay isagu war waad ma shaqo xunte ha na dagaysu kana waa shaqay xaafadaas aad ka kaluumaysan isla taa laga bilaabo maanta midkiin ba dhinac deesi kale daayim ka iskareen san labadiinu aqal ka casmaarta kaad ayay ino in dhaxa may hadhowe kaasi marka bilugaada ino kala baa inaan ninkani waa baadoon ninkani waa baadoon may dul balaarsi buu xaafadaas ayay rahab lacnaad ma yaa adigu aqal ka buluuga ma aniga isoo bedelay iimaan loo ilaahay ku hadhay adigu tambal aad de kale wada bagal baatay intay iska qaada adigu inta daba gala farta mid jooga sad war yare aniga ku dhaydo way qaadsi seenimak ana bal lay hayaaba gibigi bala shaqadiyo far badin ka shaqadiyo ma tqulay way baxatay ma way way badan saay muka ana bas qoriyay shaqada usba qortay muka lama sheego wax way xidhmay u xidhmay isla galinta naga heshiinayna haye sikada adigu si jeeda ilaahay uu may inaan taray kaaga soo baxo ka qor way aad garaa kugu taa aniga hadii aan dhameeyo oo soo dhaqaaqo iyo sidid boola meedha aad daba galay ya 1924 maariya ka dhaxbay aniga ku dhayda waaniga aad ka qabtay wixii xagaas aanay daaya waad maxaa markaa daba galay ay way idinkan qaatiin la wala qaatiin wax wala is qaatiin aniga daba galay ka qoroba garanay maxaad ka kastaa waxay daba dhisleeyaan noqonay aniga marka ana shaqada igu ciirisa waa daba dhisleeyaan soo taydi waxay tahay iskada la laakiin kan baan aniga nidiidantay ma ay kuma diidan wixii isku haysteen waanu aragnay waanu idin la qaadanay deenada anaguna waxaan ku leeyahay sideed boolahayaga sanu eegana khasab shaqada igu qorba wadway wadway ayo deesaasir saaxib kunay waay salaam ya waay kan la maali booxan la maali soo bax waay sax waay hariya hariya war haade waxay ninkan shoo dubber shaqada horta inay yaam tahay wax ku ogaan meel adigu haade diwaan gelinta waxa haade meedaba yahay soo kan khasab ku isku qoray wad kala qabta wallahi waas qarbar alis ina mar ma kibaad aan ku dhufan leena beerkan ku qorxi laba shoo ku dhuman leena soomaa haade ina mar hadda waay waas ka shaqo tagayna ina mar waay heeyo horta inta aad daba galaysay walaalahaadii dadkooda ma taqana ina la qaana oo laga yaaba war haade horta maanta intaas ina kala gaadhi soomaad garan kaba haye waan iska adeyn doono ma iska wado laakiin haye ila maanta oo dhamaad inta garab gurinaysaa haye wax aliyari waxaad weydiisay ma jirtay ilaa yar horta shaashta baasta waashta waxa ina taa waa turis macal tank turis macal tank bii gooliyadii ma garatay ha wariyare ha wala alla waa walaalkeed iska bee war alaysi askari ki horana kala furdaamiyeen oo kala qabtay maxaad inanta maxaa idin geeyay inanta inanta
ninka maanta dhigay inta halkaas ay istay dadku isku wada yimaadeen rakii halkaas inoo sheegay inay yimaadeen ay raadeen inta uu haystay ee halkaas uu inta ku fadaaxday mid horan ka qabtay sidoo kale barnaamijka yaa hadu maxaa sheebay anigu anigu الله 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 تلا هذا لوك قروه هلكي دو انت عدي يوكو قرقر ناكتو نعنو قرني لكن صوت بقلو كل مليار كسو خاوي صو ديش القشو حرام ميد واروه كسدي انت ما عيد كل كنا فغيسان سلاها حتى فايد اياك تاي وكا بور باد فايد واروه جوجي انا ما انت يقول اللهم بلغت اني لكن شيغا كو هيا لمبر كان اد قسم كي قريسو